kulankii baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya oo lagu madalsanaa maanta oo Isniin ah ayaa dib loo dhigay, waxaana dhammaan xildhibaanada lagu wargeliyay in kulanka maanta oo Isniin ah oo taariikhdu ku beegneyd 29-ka bishan Maarso sanadda 2021 loo dhigay maalinta Arbacada ah oo ay taariikhdu ku beegantahay 30-ka bishan Maarso sanadda 2021. Wararka ku aadan kulamada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee isbuucan ayaa soo bilowday maalintii Sabtida ahayd, waxaana kulankaasi hareeyay buuq iyo sabaxan oo ay sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu qabo xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka Soomaaliya in xildhibaanka jebiyo shuruudaha baarlamaanka la mariyo waxa uu ka qabo xeer hoosaadka golaha shacabka. Waxa uu guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu soo saaray warqad uu kulamada baarlamaanka kaga mamnuucayo 15 xildhibaan oo sabab u ahaa in uu baaqdo kulankii Sabtida ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida lagu sheegay warqaddaasi uu soo saaray guddoomiyaha, laguna mamnuucay kulamada baarlamaanka inay ka qayb galaan 15-kaasi xildhibaan. Isla maalinta Axadda ahayd ee xigtay ayaa war ka soo baxay guddoonka golaha shacabka xildhibaanada loogu sheegay in maalinta Isniinta ah oo maanta ku beegneyd uu jiro kulanka golaha shacabka loogana doodi doono xaaladda COVID-19 iyo codeynta 2 xubnood oo ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka. Habeennimada Isniinta ahayd ee xalay ayaa haddana war ka soo baxay guddoonka golaha shacabka xildhibaanada loogu sheegay in kulankii golaha shacabka ee kolore lagu baaqay in loo dhigay maalinta Arbacada ah oo taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bishan Maarso sanadda 2021. Waxaase guddoonka aysan caddayn waxa baajiyay kulanka baarlamaanka oo maanta oo Isniin ah lagu madalsanaa. Cumar Guuxraadiya iyo TV-ga City, Jowhar.